xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka oo kal hore ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan dooda ahaa ayaa waxaa garwadeenka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo ay badi soo xaadireen xildhibaanada golaha shacabka. Dooda xildhibaanada ayaa u dhignay sidatan: waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran, isku dheelitirnaan xaqa aqoonta ah, xirfadda, deegaanada iyo jinsiga. Horta erayga jinsiga in laga saaro oo lagu qoro rag iyo dumar oo qoys la geliyey sidaan ku arkay meel kale, erayga jinsiga in laga saaro sababtoo ah erayga jinsiga macno badan uu leeyahay in laga saaro aan soo jeedin lahaa. Hadda farqada koowaad waxay sheegaysaa aqoonsiga inuu la laabanayo wasiirka kadib markuu talabixinta ka helo guddiga tacliinta sare. Farqad kale in lagu soo daro qodobka 7-aad oo oranaysa wasiirku si iskiis ah aqoonsiga kala ma laaban karo mana sii karo hay-adda tacliinta sare, oo awoodda wasiirka lagu dabro in ay ku xiran tahay hay-adda tacliinta sare talabixinteeda. Go'aamada maaragtay masiiriga guddiga qaybaha laga siiyo oo ha noqdaan guddi go'aamo masiiriya soo saari karo aan siyaasadda ku milmin. Taa markaa ka yimaado sharcigan 59 qodob ah, guud ahaan wuxuu meesha ka saarayaa wixiise ka horreeyo dhan. Tusaale, anigu Soomaaliland ka soo jeeda, guddiyo tacliin sare ka jiray, maal badan galay, shaqo badan qabtay, oo aynu ka arki karno shaqreeqada ay qabteen mareegaha ay ku leeyihin internetka. Haddaynu hadda googol garayno, waxaan arki karnaa inay guddidaasi ahayn guddi meel iska fadhiyee, shaqo guddi qabtay ay yihiin. Markaan arrintaa waxaan adkeyn lahaa meeshaas guddigan inaanan keli jaamacad la noqon macdiyo sanad iyo 2 sano dadka ay ka soo baxeen shaqo ay heli karaan. Dadku waxay u baahan yihiin shaqo, laakiin haddii 100,000 oo arday maanta ay jaamacad ay ka soo baxeen shaqo la'aan yihiin, waxay dhibaato ku yihiin amniga waddanka, waxay halis ku yihiin inay tahriib iyo bad ay ku dhamaadaan. Marka aniga wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa, waliba aan ku adkeyn lahaa in laga fikiro dadka farsamo ay ku shaqeystaan in la baro markay dugsiga sare ay ka soo baxaan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka jawaabay weydiimo kaga yimid xildhibaanada golaha shacabka ee ku qotoma hindi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka, kaas oo in dhowaanahanba ay ka doodayeen isla markaana ay ka soo horjeedeen jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Wasiirka awooddiisa la badiyay ee wasiirka la sameeyay, waxaan rabaa inaan halka idin kaga sheego, laba wasiir oo iga horreysay ayaa runtii aad iyo aad ugu fikirtay oo wax fiicanna ka qabtay tacliinta guud ahaan iyo tacliinta sareba. Marka waxay sameeyeen guddiyo aanan baarlamaan loo keenin, sharcina aan loo samaynin, guddiyadana waa howlgaleen. 5 baa laga bilaabay, haddana 9 baa 4 baa lagu daray. Markii hay-adaha tacliinta sare ee adduunka aan la xiriirnay, waxaana la weydiinayaa guddigan sharcigu ku dhisan yahay waa maxay? Guddigii naftiisii baan sharci ku dhisan, guddigii jaamacadaha siinaya aqoonsiga ayaa naftiisa sharci ku dhisnayn. Marka intaan dee anigu nin odey iska dhigi lahaay oo aan dhihi lahaa anigana dhowr xubnood aan aqaano guddiga lagu soo daro ha iska socoto, ayaa aniga iyo dadka wasaaradda jooga waxaan go'aan ku gaarnay in sharci loo sameeyo, sharciga ummadda iska leh, waana kan maanta hortiina yaala. Ugu dambeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa codsaday in dib loogu celiyo hindi sharciyeedkan guddiga arrimaha bulshada si ay u soo diyaariyaan aragtiyada ay ku biiriyaan xildhibaanada, iyo sidoo kale in ay keenaan akhrinta 3-aad ee hindi sharciyeedkaasi. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.